barnaamijkan loogu magacdiray afur iyo walaalka ayaa loogu talagalay in lagu caawiyo dadka nugul ee ku nool magaalada Muqdisho iyo qaybo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya maadaama ay soo dhowdahay saacada qurana ay naga xigto bisha barakeysan ee Ramadaan. Kulankan laga dhawaaqay afur iyo walaalka waxaa soo qaban qaabiyay madaxda rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed iyadoo culimada waaweyn shirkadaha ganacsiga iyo ganacsatada Soomaaliyeed ay shirkan fadhiyeen. Muhiimadda loo qabanayay barnaamijkan afur iyo walaalka waxaa loogu talagalay in lagu caawiyo dadka ay saameynta lixaadka ay ka soo gaadhay bandowga ay dowladda ku soo rogtay magaalada Muqdisho iyada oo la eegayo faafitaanka dhibaatada cudurka coronavirus. Culimada iyo ganacsatada ka qaybgalaya kulankan waxay aad u soo dhaweeyeen qorshaha in la caawiyo dadka nugul ee ku nool magaalada Muqdisho iyo qaybo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya. Shirkadaha iyo ganacsatada ka qaybgalaya kulankan ayaa lacag gaaraysa ilaa $500,000 Mareykanka waxay uga qayb qaateen wejiga koowaad ee barnaamijka afur iyo walaalka ee loogu talagalay in dadka fuqarada ah lagu caawiyo. Maxamuud Cabdikariin Cali Gabayre, guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed ayaa markii kulankan uu soo dhammaaday kadib warbaahinta u sharaxay sida ay shirkadaha iyo ganacsatada Soomaaliyeed uga qayb qaadanayaan dadka caawinaada u baahan maadaama la gudagalayo bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaa halkan isugu yimid ganacsatada Soomaaliyeed oo in kooban ah oo ilaa dhowr qofood oo isugu timid bal in aan barnaamijka Barito oo afur iyo walaalka oo halkan ku qoran oo ganacsatada ay ku heshiisay inay isla samaystaan barnaamijka afur iyo walaalka ah oo meelo badan oo dalka ka mid ah ay ganacsatadu uga dhawaaqi doonto oo ganacsatada jambarada gobollada iyo kan qaranka iyo waxa dhanba aan ku wada shaqayn doono magacaasi. Marka ganacsatada maanta halkan isugu timid oo ganacsatadii oo qaranka ah waxay isla garteen in ay dood dheer iyo falanqeyn iyo wadahadal kadib iyo barnaamijka sidii lox loogu qaban lahaa iyo sidii dadka loo taakuleyn lahaa iyo sidii bisha Ramadaan gacan la isaga siinaa culimo iyo ganacsato halkan isugu yimid waxay isla gaareen si gaar ah afur iyo walaalka ah lacagta ganacsatadu ay halkan ku ururiyeen waxay dhan tahay $500,000 ayay hadda halkan ku yaboheen oo $200,000 ay ku yabohday shirkadda Hormuud Telecom oo iyadana horena u bixisay lacag tiro badan oo ugu talagashay coronaviruskii dhibaataas laakiin intan waxay ugu talagaleen inay barnaamijkan uga qayb galaan afur walaalka ah. Dahabshiil oo iyaduna saasoo kale talacag badan ugu deeqday barnaamij Color Affairs SMC oo iyaduna ah fahmo walaashan ay ka wakiil tahayna waxay ku deeqday lacag $20,000 ah TJLna waxay ku deeqday lacag $10,000 ah dadka qaarkoodna waxay u dhigteen sabtiga iyo axadda insha Allah. Marka lacagtii iyo halkan la isugu yimid waxaa kasoo baxday lacag $500,000 ah oo guddiga lagu wareejinayo waxaa halkaas lagu doortay guddi ka kooban ganacsatada 11 qof iyo 3 qof oo saaxayaal ah oo akoonada lacagta ka saaraysa iyo 3 qof oo culimo ah 17 kaas qof ayaa ka shaqeyn doona barnaamijkaas afur walaalka ah oo guddigaas ganacsato ku mateli doona. Taakuleynta la siinayo dadka fuqarada ah ee ku nool gudaha dalka Soomaaliya ayaa ku soo beegmaysa iyadoo ay foodana ku soo hayso gudashada waajibaadka fadliga bisha barakeysan ee Ramadaan ee dadka muxsiniinta ah ee caalamka ku nool ay sadaqada la baxaan. Umar Muhammad Soomaa Universal TV Muqdisho.